مصطفي عادل موسى مدح حفيز كحرير كدوينها شركة إسكارسين تلسم أن أيها الكل كسر كان عيارتن منطقة جب جبدة يا كل اللي يعني عيدك أسيب تي هرجيسة يدور دوسة مقالة برعو أن كوبي صدر مال موضة يهلكن عيارات توسة لو قدوني أن أنت بدنا كل واحد يدك يكون دوني أديك 5G تلسم ما يدوان ده فرتي أن مصطفي سودو ودوي وال بسم الله الرحمن الرحيم إلهي سبحانه وتعالى مهدله مر لبعض وحنو مهدنا قيا جدهان وزارة عيارها يحرير كبد عقتها oo suurtagaliye ilaahay ka soo tartankan aad ka xisaab badan leh anagu shirkad ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in tartankan aad u xisaab badan aanu sponsor gareynay ama aanu taageernay ee dhowr meelood marka taageernay tartankan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan ku faraxsanahay in bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasta joogan iyo Soomaalida kalaba inay ciyaaraha barta ka socda si live ah u daawanayaan iyadoo la isticmaalayo adeega 5G ee dadkuna iyaga sheegayo oo marna weyn waxay la soo dhisay gabadha ingiriiska joogta waxay ugu tiri si clear aan u daawanna macnaheedu si ka wanaagsan sayid ku daawanaysa ma nu daawanna marka taas wax ilaahay lagu mahadnaqo oo waxyaabaha sanadkan ciyaarahan ay ciyaarii kale kaga duwan yihiin shirkad ahaan idinku mar walba waxa isku daydan inay dhiri gelisan dhalinyarada maxay kala idin ka qayb qaadatay marka laga yimaado inay special gelisan garoonkan Cabdalla Stadium horyaalka horyaalada ka socda waxyaabaha kale marka horyaalkan la eego saddex arimood baan ka taageernay qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu guud ahaan tartanka aanu taageero weyn ka geysanay gaar ahaan xafladda xiritaanka iyo guud ahaan muxuu ahaayey biladaha la bixin doono dhammaan sanadkii uu soo socday oo dhan ciyaarahani hal qof ama team kaliya ama koox kaliya biladaha ma qaadan doonto laakiin dhammaan sanadkii wareegidii kasoo qabsanay kasoo dhacay gobolada ciyaarahanidii ugu wanaagsanaad ee noqoto kuugu goolasha badnaa gool muxuu ahaa goolwadayaashii ugu fiicnaa dhammaan garsoorkii ugu wanaagsanaa insha Allahu abaalmarintooda annaga bixinay waxaan filayaa inay habeen dambe xafladda soo dhici doonto sidoo kale waxaan u taageernay oo aan qayb weyn ka geysanay laba kooxood oo koobka ka haray waa kooxda Gaashaan iyo kooxda Caynaba oo ciyaar wanaagsan soo bandhigay intaasan wuxuu ahaayey wax fariin oo aad halkan uga jeedinaysaa maanta bulshada Soomaaliland gaar ahaan dhalinyarada ciyaaraha iyo fariin guud oo aad halkan ka faa'iideysaa ma jirto fariinta ugu wanaagsan ama ugu weyn ee aan gudbinayaa waxa weeyaan ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada isdhexgalka abuura sidoo kalena marka laga yimaado caafimaadka marka ciyaaraha sababtan xamaasada u imanaysa waxa weeyaan ciyaaruhu way kooban yihiin marka haddii ciyaaraha la joogteeyo oo kulmo gobol lagu qabto xamaasada hadda ciyaartan leedahay oo laga cabsanayo laakiin si wanaagsan lagu qabsoomaysa way yaraanaysaa marka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaan soo jeedinayaa waa wasaaradda ugu awoodda badan leh sababtoo ah waxay gacanta ku haysaa dhalinyaradii ama cududii dalka marka inay awooddooda muujiso muxuu ahaayey shirkad ahaan aanu wargarab taagnay inaan ku garab galno ciyaarahan iyo kuwo kaleba.